isku soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan aan ku bilownay dagaallo lagu hoobtay ayaa maalintii afraad dhex maray qoomiyada axmarada iyo oramada ee dalka itoobiya islamarkaasina ah labada qoomiyadood ee ugu tunka weyn dalka itoobiya xukunka dalkaasina hadda iyagu gacanta ku haya dagaalada u dhexeeya oramada iyo axmarada ayaa sii kululaaday waxa uuna isku bedelayaa dagaal si toosa u dhex maraya labada qoomiyadood iyada oo la sheegay in dhimashada iyo dhaawacuba ay carreka waa gaadheen hadda oo dagaaladu ay soconayaan maalintii afraad dagaaladani ayaa ka socda waqooyiga gobolka shawo iyo sidoo kale gobolka wallo oo ku yaalla xuduudaha labada deegaan ee axmarada iyo oramada afar maalin ayuuna dagaalka si toosa uga socdaa deegaamadaasi ku dhowaad kun qof ayaa ku dhintay dagaaladaasi sidoo kalena kumanaan kale ayaa ku dhaawacmay waxaana la gubay magaalooyin dhan xitaa isbitaalada magaalada shawa robit ayaa la boobay kadibna la gubay sidoo kalena goobaha ganacsiga ayaa la gubay xaaladda ayaana faraha ka baxday waxa ayna u muuqataa dagaaladani inay kuwa isirgoyna ay yihiin oo aysan qaboobayn dowladda itoobiya ayaa indhaha ka meermeerinaysa dagaaladani lagu hoobtay ee u dhexeeya axmarada iyo oramada ee dadka kunka gaadhaya ay ku dhinteen dhaawacuna intaasi uu aada uga badan yahay shacabka oramada ee gobolka wallo ayaa ah dad muslim ah oo ku jira bishii barakaysnayd ee ramadaan waxa ayna sheegayaan in dagaalo aysan u diyaarsanayn lagu soo qaaday waxaa la sheegay in ciidamada deegaanka axmaradu ay weerar ku soo qaadayaan shacabka oramada oo ku jira bisha barakaysan ee ramadaan iyaga oo barakicin ku wada isla markaasina lagu soo warramayo in ciidamada axmaradu ay magaalooyin qabsadeen dhanka kale qoomiyada axmarada ayaa dagaalkani ku eedeysay jabhadda hubaysan ee olf dagaalka xooggiisa waxa u maanta ka socdaa gobolka wallo gaar ahaana magaalooyinka ataya bile shawa robide kamise iyo dhowr meelood oo kale xaaladda ayaana faraha kasii baxaysa waxaa xusid mudan in ciidamada milatariga itoobiya aysan dhulkaasi ku sugnayn iyada oo ciidamadii itoobiya ee milatariga loo diray ama loo daabulay gobolka tigreega oo muddo ka badan lix bilood ay dagaalo xooggani ka socdaan dhanka kale ciidamada milatariga ayaa qaybihii kale waxa ay jiraan dhinaca xuduudaha suudaan waxayna taasi sahashay in dagaalka qoomiyadaha uu xadhkaha goosta dalka itoobiya oo hadda dagaaladani afarta maalin soconaya ee waxba aan la isu reebanin ilaa iyo hadda dowladdu aysan ka hadlin wax ciidanana aysan u dirin dagaaladani oo ah kuwii ugu kharaara cebid ee dhex mara qoomiyada ka wada tirsan dalka itoobiya ayaa waxa ay gaadheen meeshii ugu sarraysaya waxa ayna ku sii fidayaan mar walba deegaana iyo magaalooyin horle waxaana la gubay magaalooyin waxaana la boobay hanti waxaana weerarada ugu badan wada ciidamada loo yaqaano liyu xayl ee kasoo jeeda qoomiyada axmarada dhanka kalena qaramada midoobay ayaa waxa ay sheegtay in ra-iisul wasaare itoobiya abiya axmed hadalkii kasoo yeedhay ee ku aadanaa in ciidamada eritriya ay ka baxayaan gobolka tigreega ilaa iyo hadda uusan waxba ka suurtagelin waanu ka xunnahay ra-iisul wasaare abiya axmed weli ma uusan fulinin go-aankiisii ahaa in ciidamada eritriya laga saarayo gobolka tigreega sidoo kale waxa aanu ka walaacsannahay dagaalada ka socda itoobiya iyo deegaanka tigreega waxa ay qaramada midoobay sheegtay in ay aada uga soo horjeedo dagaalada xooggan ee ka soconaya gudaha dalka itoobiya kuwa u dhexeeya qoomiyadaha dalkaasi iyo weliba dagaalada dadka shacabka lagu xasuuqay ee ka soconaya gobolka tigreya qaramada midoobay ayaa waxa ay sheegtay inaysan weli arkin wax la xidhiidha go-aankii abiya axmed ee ku aadana in ciidamada eritriya ay ka baxayaan gobolkaasi isha ayaynu ku haynaa tallaabada laga qaado ciidamada eritriya ee ku saabsan in ay ka baxaan gobolka tigreega wax isbedelay iyo wax tallaabo ah oo loo qaaday in ciidamada eritriya ay gobolkaasi ka baxaan ma jirto ilaa iyo hadda ayay qaramada midoobay sheegtay dhanka kalena madaxweynaha t b l f dabrasiyon gabra makaa'il oo ah madaxweynihii xukunka laga tuuray ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan gobolkaasi madaxweynihii xukunka laga tuuray ee deegaanka tigreega dabrasiyon gabra makaa'il oo waraysi khadka taleefanka a siinayay warbaahintooda dhimista wayaana ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sida ay hadda iyaga noloshoodu tahay dabrasiyon gabra makaa'il ayaa ugu horreyn ka hadlay xaaladda gobolka waxa uuna sheegay in deegaanka tigreega ay dagaalo halakeeyeen ciidamadii ku soo duulayna waa sida uu hadalka u dhigaya inay gebi ahaanba ay jebiyeen sidoo kale waxa uu sheegay inay hadda ay isku dayayaan in ay dib u qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla gobolkaasi tigreeya dhanka kale dabrasiyon ayaa waxa uu ka hadlay nolosha ay ku nool yihiin iyo caqabadaha haysta
waxa uuna yidhi wax walba caqabad ayay leedahay waana laga gudbayaa mana noqon doonto mid sii socon doonta oo abid ah sida ugu dhaqsiyaha badan ayaynu uga gudbaynaa dhibaatooyinka inagu hareeraysan waxa aynuna hadda luqunta ula baxnay dhinac cidlo ah kaasi oo ah dhulka aynu xoraynay iyo in magaalooyin aynu qabsanay magaalooyinka ugu waaweyn ayaad maalin dhow maqli doontaan inay TPLF ay dib u qabsatay waxaynu jabinay ciidamadii inagu soo duulay xaaladeennuna meel fiican ayay maraysaa ayuu dabrasiyo sheegay dhanka kale waxa uu ka hadlay mustaqbalka gobolka tigreega waxa uuna yidhi shacabkeenna waa la xasuuqay calankii ay difaacayeen ayaana xasuuqay waxa ayna noqon doontaa inay shacabkeennu ay ka fikiraan mustaqbalkooda dambe iyada oo hadalkaasi uu u muuqanayo inay doonayaan inay ay ka go'aan itoobiya intooda kale sidoo kale waxa uu sheegay dabrasiyon inay dhallinyaro badan dagaalka ay soo galeen qaar kalena ay abaabuleen oo ay tababaro u fureen si ay uga qayb qaataanna waxa uuna ugu yeedhay halganka waxa uu ugu yeedhay halganka lagu xoreynayo gobolkaasi tigreeya dabrasiyon ayaa waxa uu sheegay in iyaga ay gobolkooda joogaan ayna halgan ku jiraan oo dhibaato aysan haysan balse ay dhibaato haysato kuwii soo duulay oo uu sheegay inay dacar ay leefsiiyeen sida uu hadalka u dhigay dhanka kalena daahir maxamuud galle oo ka mid a midooda musharaxiinta ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda ama uu weli madaxweyne farmaajo uu haysto fursad musharax daahir maxamuud galle ayaa sheegay in madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay maxamed cabdulaahi farmaajo uu luminayo fursadaha uu kaga qayb noqon karo wada hadallada xalka loogu raadinayo khilaafka doorashooyinka dalka daahir maxamuud galle hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka dan qaran oo qoraal ku daabacay bartiisa gaarkaha ee facebooka ayaa hoosta ka xariiqay sida ay muhiim u tahay in ismariwaaga si deg dega looga afmeero xaaladaha iyo meelaha la isku fahmi la'yahay isaga oo sheegay in madaxweynaha ilaa iyo hadda uu jaanis haysto uu ku dhammeeyo arrimahaasi balse uusan jaaniskiisu sii socon doonin wasiirkii hore ee warfaafinta soomaaliya ayaa intaasi ku daray in farmaajo uu xagal daaciyey natiijooyin mira dhal ah oo ka soo baxay wada xajoodyadii hore farmaajo waxaa soo martay maalin durbaan taageera a loo tumeeyey maalin laga dalbado inay u gogol fidiyo si kale guurka looga arrinsado balse waa uu xagal daaciyey dhammaanba arrimahaas waxaa xigay maalin gogoshii isaga lagu codsan jiray ay beesha caalamku isaga ugu yeerto waxaa muuqata arrinta soomaaliya ee miis ku dhammaatada ahayd inay ay ku dhammaan doonto miis uu farmaajo ka maqan yahay taasi oo sabab uu u yahay isagu saaxiibadayda xilka haya waxa aan leeyahay xil kasta ha noqdo ra-iisul wasaaraha wasiir xil dhibaan taliye guddoomiye waxaa gadaal ka raaci doona ereyga hore ayuu yidhi safiirkii hore ee soomaaliya u fadhiyey sacuudiga daahir maxamuud galle daahir maxamuud galle ayaa caddeeyey xilka waxaa laga faa'iido waxa ugu weyni dhaxal reeb wanaagsan inuu yahay taariikh mugdi ah ayaa laga dhaxlaa la shaqaynta nidaam qalloocan oo adigiiba aad u jeeddo inuu qalloocan yahay isla markaasina uu khalad yahay inaad si daba fadhido oo aad wax ka sugto waa wax kale farmaajana waxa aan leeyahay inta aad qaranka kala goyn lahayd quruxsa taariikhdaada ayuu mar kale ku soo xidhay isaga oo qaybta u dambaysay ee hadalkiisa ka soo xigtay abwaan afirbacad leh oo yidhi inkasta oo dhankiisa uu eedeeyey maamulada puntland iyo jubbaland haddana mucaaradka ayaa sheegaya in farmaajo uusan daacad ka ahayn xal u helidda mushkiladda doorashooyinka doonayana inuu awood uu ku sii haysto sifa sharci darro ah dalka dhanka kalena xil dhibaano dhowra oo kasoo jeeda deegaanada galmudug ayaa waxa ay ka jawaabeen hadalla kasoo yeedhay xil dhibaano kale oo iyaguna kasoo jeeda isla galmudug xil dhibaan mahad maxamed salaad xil dhibaan cabdiraxmaan odowaa iyo xil dhibaan saabir shuuriya ayaa luuqad adag ugu jawaabay xil dhibaanadii kasoo jeeday beesha habargidir ee xalayto taageerada u muujiyey madaxweyne farmaajo iyaga oo kasoo horjeestay xil dhibaanadii tagay shirkoole ee la midoobay ama difaacayay jenaraal saadiq cumar xasan saadiq john mahad salaad ayaa waxa uu sheegay inay xil dhibaanada farmaajo xalayto kasoo dhex hadlayay ay yihiin kuwa lacaga joogto ah uu siinayay intii xukunka uu joogay isla markaasina aan marnaba kasoo horjeedsan karin sida uu hadalka u dhigay waxyaabaha ka imanaya dhinaca farmaajo iyo fariinta uu usoo dhibo xildhibaanada farmaajo uu xalayta kasoo dhex hadlay ee afartii sane ee lasoo dhaafay uu biilka siinayay welina u haysta inay uu nool yahay ama uu ka matajin karo wixii ay ka cuneen haddii ay warkiisa diidaan walaalayaalow ha loo cududaaro sababta oo ah haddana farmaajo ayaa u ah adduunye iyo aakhare intaba waxa ayna moodayaan in uu nool yahay farmaajo oo hadda
oo afka gacanta ka gelin karo inuu ilka beelayna ma ogo. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey, waxaa kale oo dhici karta inay aysan ogeynba dadka degan shirkoole qolada ay yihiin, oo farmaajo uu u sheegay inay qaraabadiisu ay degan tahay. Annaguna aan meesha doolaala ku tagnay, xoolo darmaday ayaynu maqli jirnay, ee kuwani waa dad darmaday, ayuu intaasi ku sii daray. Sidoo kale xildhibaan cabdiraxmaan odowa ayaa isaguna ku sifeeyey xildhibaanadani kuwa u farmaajo isaga dejinayo cadaadiska uga imanaya beeshooda kadib markii uu si sharci darro ah xukunka ugu sii dheeraystay. Odowa ayaa ku dhaliilay xildhibaanadaasi ay isku beeshayihiin inay aysan ku hadlin rabitaanka dadka ay matalaan, balse ay ku hadlayaan rabitaanka farmaajo iyo aragtidiisa qallafsan. Farmaajo markii uu kulaylku gaadho waxa uu ka soo dhex hadlaa kuwa dad u xiga, xalay kuwa aan qaraabo nahay ayuu ka soo dhex hadlay. Haddii ay dadka matalaan, ma ay meesha ay dadku joogaan ay ka soo dhex hadlaan, waa kuwa ina farmaajo agtiisa laga soo shidayo. Nafay ninku doona kuwa ayaan maqli jiray, ayuu intaasi ku sii daray. Dhinaca kale, wasiirka degedaha iyo kalluumaysiga galmudug cabdi saabir nuur shuuriye oo isaguna u jawaabayay xildhibaanada ay soo dirsatay filla soomaaliya sida uu sheegayo ee taageerada u muujiyey farmaajo, ayaa waxa uu sheegay in masiirka ummadooda ay ka doorteen madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday. Waxa uu sheegay in uu hoosta ka xariiqay in mar dambe aysan u dhuuman doonin, aynana mar dambe mateli doonin dadkooda ee laga dooran doono ama laga xulan doono dadka kale siduu sheegay. Si kastaba hatee, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa qasan iyada oo dowladdu ay qaaday tallaabooyin dhowr oo ku aadan sidii xal loogu gaadhi lahaa xaaladaha murugsan, isla markaasina maanta jeelka lagu guray ciidamo laga shakisan yahay daacad ahaanshiyahooda ay dowladda u yaheen. Dhanka kalena, madaxweyneyaasha galmudug Hirshabeelle iyo koonfur galbeed ayaa lagu eedeeyey inay aysan rasmiya u aqbaleen muddo kororsiga dowladda loo sameeyey. Siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana go-aankii baarlamaanka, ayaa shaaciyey in axmed cabdikaariya qoorqoor u taageeray muddo kororsiga dowladda ay samaysay. Horey waxaa loo ogaa in madaxda Hirshabeelle iyo koonfur galbeed ay taageereen muddo kororsiga farmaajo, halka qoorqoorra uusan caddaynin mowqif kiisa ku aadan arrintaasi. Hase yeeshee, qoraal uu soo dhigay Facebook ayuu cabdiraxmaan cabdishakuur ku eedeeyey saddexda maamulba in ay taageereen muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday, iyaga oo aan wax la tashiyo ah la samaynin baarlamaanadooda, wasiiradooda iyo bulshadooda intaba. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in saddexdani maamul ee taabacsan filla Soomaaliya ay ka arkeen dadkooda jileeca, isla markaasina ay go-aanka ku sitaan jeebka, sida uu hadalka u dhigay. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale uu ku ammaanay sida ay ugu kalsoon yihiin dadkooda, baarlamaankooda iyo wasiiradooda oo ay la tashiyo la sameeyeen, kadibna si cad ay uga biyo diideen arrinta muddo kororsiga oo uu ku tilmaamay sharci darro weyn. Waxaa isweydiin mudan dowlad goboleedyada qaarkood bulshadii rayidka ahayd iyo waxgaradkii ayay la tashadeen, kadibna golayaashii wasiirada iyo baarlamaanka ayaa go-aan ku diiday muddo kororsiga. Laakiin dowlad goboleedyada galmudug Hirshabeelle iyo koonfur galbeed yay la tashadeen markii ay go-aanka muddo kororsiga ah farmaajo ku taageereen bulsho rayid ah. Waxgarad, golo wasiire iyo baarlamaan ma lahan miyaa, mise dadkooda ayay ka arkeen go-aanka iyaga ayaa jeebka ku sita, ayuu qoraalkiisa ku sheegay cabdiraxmaan cabdishakuur. Dhinaca kale, musharax madaxweyne cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa si cad uga horyimid la kulanka madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo, oo uu dalab u diray qaar ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka, balse ay ku gacansayleen. Farmaajo isaga ayaa irdaha usoo xidhay wadahadalladii doorashooyinka, kadibna hogaamiye kooxeed ayuu noqday. Ma jirto cid xiisa u qabta la kulankiisa, ayuu intaasi sii raaciyey. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyada oo horey warbaahinta dowladda ay u shaacisay warqadna sheegay in ay si wada jira usoo saareen maamul goboleedyada galmudug Hirshabeelle iyo koonfur galbeed oo lagu taageeray go-aankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay 12 bishani dowladda waqtiga ugu kordhiyeen. Si kastaba hatee, Soomaaliya ayaa gashay xaalad cusub oo jahawareere kadib markii lagu kala kacay wadahadalladii ka socday teendhada Efesoniya ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena,